سند بو حمودا تدكيان كبر مول بريا كلا مغنين واندين بساس دكي غو مرنا بادبا قبي لي مرنا بادبا كانوا وابريقا مغاري جيبري اللي بسو دوين يرهو رعب بمسواه بدوبيا اوريكا اوغال سلام بركا السنة قار كمي دي دوينها رير جيبري او اصاب بحي بريقا مغاري جيبري هل قوبتي لوغو تلقلي soo dhaweynta oo ay kala hadashay dadweynaha halkaas ku soo dhaweeyay ayaa waxa hadaladeedii ka mid ahaa dadkeena xisbi oo horan u sameeyay ilaa uu xilay yahay ma jirto ku soo noo kala hadhay cagaarna waan leeyahay ku ma fahmi cagaarna ku soo noo rooday tan labaad waxa dadweynaha halkii lagu baaqaya waxaan leeyahay walaalayaal ma fahmay in xad xarf uu dhigi doonaa anigu waxaan ku hadlayaa afka qasho gobolka Jubaland لكن أتوقع أننا يا مقارنة وحتى أنا تيدي وحتى من دقم الفاقي وحتى كل شيء ناسي في روسة بطوسة وعلى تحي يد على شاد كسو تيد وأنا نكون بربر تاجن هاي كل بشارة يسوق وحكة سواء طلع سنت هنا كوه كهرير تاجن ويانا تام في قبلنا وانا سنت هي السلام عليكم ولا الليال وحام دوان دلك اللي جو عريي إن هلكن مسير كي على هيب ay ku jeen goon jirtay doorashooyinka dalka in mashruuc ay soo uriyeen niman bakhaar ka furtay golaha wakiilada mashruuc ay soo uriyeen oo wax la isku siinayo lagu dilay laguna sabqeeyay codka baaxadda leh ee gobolka Gabiley iyo Maroodi Jeex Gabiley iyo Maroodi Jeex waxa ay la masayr tahay 300 kun oo cod oo maalin lagu bixiyo waxay la miisaan noqotay 10 kun ama 8 kun oo cod aynaba laga bixiyo iyadoo lay dirin ma aqbalayo muwaadiniintayda cod bixiyayaasha ah ee 300 kun iyo 400 kun maalin bixiya intay codeeyaan in la yiraahdo qiimihii wuxuu ku gadan yahay 20% ay idinla leeyihiin 8 kun oo cod nin bixiyey sidaa awgeed halkan iyo doorkeeda inuu ka hadlo oo ilaashado codkiisa iyo dadkiisa anigaa u taagan taasaan idinku baraarujinayaa waxaan idin odaysiinayaa waxaa dalka laga bixiyey madaxweynenimo aydan dooran waxaan garan waayay madaxweynahan Gabiley dooran halka uu marayo waxaa laygu yidhi diyaarad baa laga soo saaray kantaroolka Burco dadka waa la soo dulmariyey halkeebuu madaxweynahaasi ka degayaa oo ma mid aanan dooranaynba haa ma dooranaysaan oo daqarra idinku yaalla laydinku dhuftay marka waxaan idhi oo foostadii golaha wakiilada laga soo riixay ee aan sanduuqa doorashada u dul istaagay ma mid la dhaafayaaba walaalayaal waxaa jirta go-aan lagu bixiyey madaxweynenimo aan waxba laydinka weydiinin oo cid gaari aliftay oo madaxweynuhu ku diraysan yahay laakiin annagu waa ka badqabnaa go-aan aanan gaarin oo xukuumadda iyo dowladnimada ka madax bannaan oo cid curisay annagaa jilib dhigwo ah dalku annagu naga bilaabnaa masayrka dalkan iyo dowladnimada annagaa goynaa dowladnimada dubudhiskeeda iyo dadka reer Somalilan u bilaabidda nabadda iyo nolosha halkan baa laga curiyey markii Soomaaliland la dhisay ee la yidhi dal baa la dhisayaa 600 inan oo waxay cunayaan hubkooda iyo rasaastooda sitaa
halkan baa laga bilaabay dadka Soomaaliland nabad iyo nolol baad u abuurteen dawladnimaad u abuurteen walina waa daawanaysaan oo waad ku qanacsantiin sidaa awgeed waxaan halka fariin uga dirayaa golaha guurtida oo go-aanku hor yaallo golaha guurtida waxaan u aqaanaa golo nin leeyahay Soomaaliland waxay u taqaanaa golo nin leeyahay waayo golo lagu doodo maaha golo laga doodo maaha nin baa jaangooyo waxa la doonayo maanta waxaanu filaynaa ama golo nin joogu noqonayaa ama golo nimayaal joogaan buu noqonayaa foostada golaha wakiilada laga soo riixay guurtida waa la soo dhex marinayaa komishanka la dundhigayaa waxaa igu maqaalaha waa Cabdisalaam Maxamed Bade Bulsha TV Gebiley macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiid si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121